mudanayaal iyo marwooyin waxaa la dhammaystiray nidaamka dib u habaynta iyo casriyeynta mushaharaadka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda taas oo sahli doonta dib u eegista mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah iyadoo loo eegayo qof kasta darajadiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo sahanka waddada jalam xarfo oo soo dhammaaday haddana lagu guda jiro naqshadaynta dhismaha waddada muddadii u dhexaysa labada kalfadhi waxaa si guul ah ku soo dhammaaday dayactirka 9 kiiloomitir iyo 6 buundo oo u dhexaysa waddada kala bayr iyo yalho ee gobolka bari waxaa guulo laga gaaray dhismaha waddada ceel daahir ceerigaab iyadoo 20 kiiloomitir loo diyaariyey in la saaro laami waxaa si rasmi ah dib u bilowday adeegga duulimaadyada dalka iyo dibadda labada garoon ee puntland dib kadib markii muddo u xanibnaayeen saamaynta covid-19 muddadii labada kalfi u dhexaysay waxaa adeegyada duulimaadyada ku soo siyaaday 7 duulimaad oo caalami ah oo u kala duuli doona waddamada kenya imaaraadka jabuuti iyo cumaan kuwaasoo ka kala duuli doonaan garoommada boosaaso garow iyo gaalkacyo adeegyadan cusub ayaa isugu jira kuwo xamuul ah iyo kuwo rakaab ah waxayna si joogto ah ugu duuli doonaan garoommadaas dhismaha dekedda garacad oo ah mashruuca ugu weyn oo iskutashi lagu dhisay ayaa haatan maraya meel aad u wanaagsan iyadoo dhararka dhismaha hadda maraya 510 mitir oo badda gudaha loo galay halka ballacu yahay 90 mitir waxaa sidoo kale la dhisay jembi dhararkiisu dhan yahay 75 mitir oo u qaybsan halka ay doonyaha ama maraakiibtu ku soo xiran doonaan waxaa la siyaadiyey baaxadda waxsoo dejinta dekedda boosaaso iyadoo awal ay soo degi kartay 1500 maalintii hadda waxaa la gaarsiiyey 2250 sidoo kale waxaan bilownay khad konteynar oo bishii 1 mar imaanaya dekedda boosaaso taasoo ay qayb ka tahay tayaynta adeegyada dekedda iyo kobaca dhaqaalaha waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World taas oo dowladda puntland 2017 ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddada 2 sano ah dadaal badan ay ka gashay qoraallo badan ay ka diyaarisay iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah waxaan xoogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda puntland iyo imaaraad inaan ka gaarno iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama B&O ee dekedda boosaaso haysa waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay covid-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo waxaan aada ugu rajo weynahay arrintaasi waan ogahay bulshada reer puntland inuu culays badan ku hayo waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiina iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dowliga ah heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer puntlandba inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu il dhowna ay ku hayso anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ee dowladda puntland ku aasaasan tahay iyo nolosha dadka puntland annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan kabaasitiga dekedda kor u qaadno ka tayayno sidaa hadda arkayseen habka maamulka oo la hagaajiyey waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono waxaa hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteynarada meelaha lagu kaydin doono iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka puntland dhammaanteed mudanayaalay marwooyin intii gabagabada intii lagu guda jiray labada kalfadhi xukuumaddaydu waxa ay ansixisay xeerar isugu jira kuwo cusub iyo kuwo hore u jiray oo dib u eegis lagu sameeyey kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerarka isgaarsiinta xeerka ilaalinta afka soomaaliga xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka xeerka golayaasha deegaanka iyo siyaasadaha midaynta khasnadda dowladda puntland
dhammaan xeerarkan waxay qayb ka ahaayeen qorshayaashii dawladda u degsanaa in ay meel mariso, kuwaas oo qayb ka ah tayeynta adeegyada dawladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhiga 47-aad. Waxaan rabaa inaan aad u xuso, dabcan waxa aan ka sheekaynayna waa labada kalfadhi inta u dhexaysa, laakiin waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socota oo aan horay u sheegnay oo ku celcelintoodu aysan aan u arag inay muhiim tahay oo dalka muhiimad weyn u leh. Waxaa socda ballaarinta korontada ee Boosaaso, waxaa socda biyihii, waxaa socda mashaariic aad u fara badan, garoomadii cayaaraha, waxaa socda barnaamijyo aad u fara badan oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo ah mashaariic muddo socotay siina socon doonta. Waxa aan ka hadlayna hadda waxa weeye waa labada kalfadhi intii u dhexaysay mashaariicdii qabsoontay oo aan horay u jirin ayay qorsheheenu ku saabsan. Sida aan horay idin kula wadaagay, saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan heerka dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhliga dawladda, mashaariicda caalamiga ah, lacagaha xawaaladaha, iyo isu socodka ganacsiga gudaha iyo dibadda ah, waa mid caqabad ku noqday hirgelinta dhammaan barnaamijyada dawladda Puntland u qorshaysnaa sannadkii 2020. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas dhaqaale ee aan kor ku soo xusnay, haddana waxaa inoo qabsoomay inta badan qorshayaashii iyo yoolashii inoo degsanaa, waxaana ka gaarnay guulo lagu faani karo. Sidaas oo kale, inkastoo uu jiro hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dakhliga dawladda, haddana waxaa ahmiyad siinay bixinta mushaharooyinka oo dhammaan aan bixinay si joogto ah, mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah, iyadoo hoos u dhacaas dhacay uu yimid. Inta badan waxaan ku dadaalnay inaan kabno wixii aan markaa haynana aan dayn u qaadanno si aysan u kala go'in habsami socodka shaqada dawladda. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah inagu mateli doona. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 47-aad ee golaha baarlamaanka dawladda Puntland. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.